gudoomiyaha gobolka saahil injineer axmed cismaan xasan oo maanta shir jiraayad ku qabtay xafiiskiisa magaalada berbera ayaa waxa uu digniin u diray kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha dhinaca badda iyo sidoo kale dadka iyagu ku teesan xeebaha kala duwan ee somaliland in maalinta berri ah laga cabsi qabo inay duufaan ay ka dhacdo dhinaca badda waxaana gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa shacbuqeynaha maxaan ku idhaahdaa ee gobolka saaxil gaar ahaan kuwa xeebaha degan oo aan leenahay maxaan ku idhaahdaa in la filayo dhowaan axadaas ee saadaasha hawadu sheegayso duufaan inay ka jirto badda taasi oo meelaha la tilmaamay dhinaca maxaan ku idhaahdaa sanaag xeebaha dhinacaa ku teesan iyo jabuuti iyo cadan meelaha la filaya xeebta inay soo gaadho innaguna deed mar haddii saadaan la sheego loo baahan yahay in laga sii taxadiro oo laga yaabo in maxaan ku dhahay ama ay roobab inagu reebto oo uun u baahan in laga taxadiro meelaha xeebaha laga taxadiro oo laga fogaado meelaha maxaan ku dhahay biyuhu ay soo gaadhi karaan gaar ahaan dadka xeebta degan eeriyada ceel sheekh oo ah dhulka maaragtay xooluhu ay degan yihiin ay badda agteeda ay reeruhu degan yihiin inay maalmaha axadda iyo isniintaba isaga fogaadaan oo berriya sahan dambe ku beegan oo ay ilaaliyaan maxaan ku dhahay ka guuraan si khatar iyo maxaan ku dhahdaa ay wax iman kara looga taxadiro xeebta dhammaan waxaan leenahay dadka u dhowi ha ka fogaadaan labadaa maalmood ha laga taxadiro waxa kaloo aan iyagana wargelinaynaa kalluumaysatada laashashka wata in iyaguna ay labadaa maalmood berri iyo sahan dambe aanay badda gelin oo ka taxadiraan maadaama duufaan jirto weelka baddu inuu isilaaliyo doonyaha yaryar ama laashashkaa yaryari aanay badda gelin oo ka taxadiraan iskaga joogaan inta saadaashaasi dhinac u dhaafayso alla inaguma keena duufaantan la saadaaliyey ee maalinta berri ah la sheegay inay ku beegan tahay xeebaha ku yaalla waddamada geeska afrika ayaa waxa ay hore ay dhibaato uga geysatay somaliland sannadkii ugu dambeeyey taasi oo khasaare xooggan oo naf iyo maalba la soo gaadhsiisay dadkii iyagu ka agdhowaa xeebaha kala duwan ee dalkan jamhuuriyadda somaliland mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera